maanta lagu sameeyay iyo wixii uu gaaska lagu sameeyay iyo wixii suldaan wabar lagu sameeyay dhulka iyo deegaanka rabaa inaan ka hadlo dhalinyarta la khaldayo ee gedabuursiga ah ee wadada saxda kolba laga weexinayo ayaan rabaa inaan la hadlo ee beenta iyo khiyaaliga iyo afmishaariinta iyo tuugadu ay kolba u soo xidhanayaan shaarka cusub ee beenta adeer waxaasaan rabnaa adeer inaan dhalinyarta kala hadalno si ilaahay beri una noo weydiin qiyaamahuna noo odhan war waxaan waad fahantay maxaad uga hadli wada cabdikariim barkadkeediyo waadnoo hadalnaan dhahayn allaahuma ballaqtu aybo waan uu sheegnay kuwan leyla waa nahaaran baanu la hadalnaan dhahaynaa habeen iyo maalin bay waan la hadalnaan dhahaynaa ilaahay kuwan aanan u sheegnay dee si sira iyo si hoosaba si markaas aan uga beri noqonno ilan kuwan waa la cadaabi doonaa qiyaamahe oo xabaar baa kuwan ku soo socdo ilaahay dhulka ama kuwan ilaahay masiibooy national disaster bu kuwan alla ku saldi doona markaasaan waxaa uga badbaado adeer waan u sheegaynaa waayo kuwan dembi bay ku jiraan ummadani ummadan waa umma dembaabtay ummadan waa umma dembaabtay oo dhinaca ilaahay dulmi uu kaga socdo dembi bay galeen ilaahay ma ka bedel ilaa iyo ray qamooga isku bedelaan mooyaane ilaahay uu ma bahdilo u bahdil iyo dulli dadada kama saaran ilaa iyo kaaya qamooga tabaysa mooyaane waraa kuwan oo kuwa bahdin qamoogeena ku keeneen waxaana ku keeneen sax iyo waxay kara garan waayeen iyo khalad bay kara garan waayeen sir iyo caad bay kara garan waayeen salaadoo sunna ah iyo salaadoo faralay kara garan waayeen saxda iyo khaladkana way kara saari waayeen kuwan saaxib wiiiba waxay ka dhigeen wax migsinay ka dhigeen migsin wax iskuwada khaldan wax iskuwada khaldan ka war horgale ayay taageerayeen magaasa waxay kuleeyen waa fariid bay kuleeyen waa fariid what the fuck you are talking about waa fariid maxay tahay system buu u shaqeeya adiga ku necab mid buuna necab yahay mid buuna jecel yahay in abiib muuse biixi buu necab yahay cabdiraxmaan ciru jecel yahay au kuleeya dalka ha yimaado cabdiraxmaan cira ma wuxuu nala galay axdi axdi miyuu nala galay diineed ballan miyuu nala galay kitaab muu nagula dhaartay inuu isagu wax bedelayay cabdiraxmaan ciro oo maya maxamed xaashi buu jeceliyay maxamed xaashi ballan muu nala galay oo maya cana kara jeclaysiiye magaa rag isaaqa markaa oo danta reerkooga ka shaqaysta oo maamulkooga dhista oo dhulkooga haysta oo qadiyadoodu ku weyn tahay maxaana kara jeclaysiiyey annagu qadiyad ma yeelan karno maamul ma samaysan karno meel ma istaagi karno wax ma noqon karno miya ilaa aan isaaq la noolaanno ama aan maamulkooga ka shaqayno mooyaane waxba ma noqon karno miya gedabuurse arrin la yaablo moogti a wax laga subxaanalaystiro subxaana allah horta anigu waan ka subxaanalaysanaya subxaana allah waan lehay ilaahow kuwa ha naga madig war waxaan maxay ahaayaniyo war waxaan waa in laga subxaanalaystaa lo dhaa ilaahow kuwan kaba midniin mid kuwan ka mid nihiin anaga sida u fikiraya dugaagan dugaagu dhalay dee wallaahi waa dugaag waxaane wallaahi bilaahi iyo tallaah saakan soo kacay qololkan soo dhex maray way wada ooyeen ilaa xali baan daawanayay way wada ooyeen in abiibo waxaan ku dhaho in abiib muxuu yahay war ninkan aad u ooyeysaani ma geesibaa war ninkan aad u ooyeysaani ma geesibaa warugaaskiinii baa la xabadeeyey umaynu ooyin eega warugaaskii ugaas cabdirashiid ayaa bartanka magaalooyinka lagu xabadeeyey loo diiday gobolka inuu soo galo umaynu ooyin abiin afka qarmuunka wase war brofesoorkii axmed ismaaciil samater baa lagu uri ma tartami kartaan umaynu ooyin war yaad u ooydaan ma horgalaad u ooydaan iskastin waxaan waxaan dad ma aha mooyt horaxaan umad ma aha horaxaan meelay ka yimaadeen garan mayno war waxaan anagu fahmi mayna moogta waxaan anagu afgaran mayna moogta waxaan waan ku wareernay moogta ku wareeray moogta hadduubaan hadalkayga hadde iminka waan istaagayaa shan daqiiqo kadib yaa arma joogaan yeeryarkii qacmaha fududaa baan rabaa inaan facebookyada oo dhankiisaan baan rabaa anagu facebookyada waaweyn ee ummadaha soomaaliyeed in la geeyaan la rabaa moogti weliba reer khaatuma inay duubaan reer puntland inay duubaan reer galmudug inay duubaan waxaan rabaa dhammaantiin inaad duubtaan baan rabaa moogti ood arrintan meel dheer ka tuurtaan moogti yaa oo meel kasta la gaadhsiiya codkaygaasaan rabaa
arintaasii hadaba loo sii ogaado ayaga hadaba loo ogaado waay waxa soo socdaan ka sii hordegaynaa annagu waxaan ognahay dhalinyarada gobolka oo dal in la mashquulinayeen ognahay oo waxa beenta ah in aan bib lagu mashquulinayo waxaan ognahay arintii axmed ismaaciil samatar in lagu dababasaayo waxaan ognahay in sheekadan ay tahay sheekad munaafaqad baan anagu ognahay moogto inuu aqbalayn moogto ayee ingastoon balka waran nin baan dhageystay in abiib xiniyaha way laga saaraa la xawla walaa quwwata illaa billaahi alcaziim balka waran bal nacaybka reereed halkuu gaadhay ka waraba bal ummaddaasi siday noo nacabtayga wallaahi nin baan hargeysay ka dhageysanayay inan yar oola in abiib in xiniyaha laga saaraa fiican buu kuleeyay bal ilaahay baan kugu dhaasho xumaantaas intay leegtayga ee lala sii jooga ka waraba waa lala sii joogaa ka war balka warama lamana soo xidhi ninkaasi hargeysu fadhiya wuxuu ku leeyahay in abiib in xiniyaha laga saarahay la xawla walaa quwwata illaa bal waxaa ka warama aw dowladnimadu aawe dalnimadu aawe ummadnimadu aawe islaamnimadu aawe tolnimadu aawe ehelnimadu in la dhaho xildhibaan aragtidiisa iyo fikirkiisa cabiraa xiniyaha laga saaraya walaxaas muxuu meesha ka qabanayaa why he will be in somaliland baan rabnaa in nalooga jawaabo ninkani waa ninkani muxuu somaliland ku qabaa waa bilaa gaari waa ninkani muxuu somaliland ku qabaa waa bilaa lacag ma wixii naga dhaadhicinaya anigu corrupted man meehi masaasuu ina dhahayaa ma wixii na dhahaya anigu corrupted meehi corrupted nacam anigu musuqmaasuqa ma aqaan oo macanay gadabuursigii daacadda ahaa oo gadabuursigii daacadda ahaabaa tahay miya oo corrupted ma tidhaa oo kuwan waa tuugeed la nooshahay maxaa xala dadkan aad la nooshahay waa tuugee maxaa kuu xala sid eeg waxaa la rabaa eeg waxaa la rabaa in abiib waxaa laga rabaa inuu su-aalahan ka jawaabo war berri ilaahay baad hortegaysaa war ilaahay berri waa wuxuu ku odhan doonaa dadkan tuugada maxaad wax ula yeelatay maxaad ugu jawaabi inaadaa tuuga wax ku darsadee adaa tuuga wax ku darsadee adiga shakhsiyaddaadu inay wanaagsan tahay macno badan ma samaynayso waayo meel xun baad ku jirtaa meel xun ayaad ku jirtaa niyo meel xun baad adeer ku jirtaa yo wallaahiya ublaahiya otolaahiya meel xun baad ku jirtaa yaa war ma joogaan dhalinyartii ayga haduubaane inay duubaan baan rabaa niyo meel dheer ay ka tuuraan hadalka yaa haa duuba saaxiib duuba haddaba war halkan waxaynu kala hadlaynaa ninka la yidhaahdo in abiib xildhibaan abiib baan halkan kala hadlayaa anoo baahiyaa abiib waxaan leeyahay baaqaagii iyo hadalkaagii aad u soo jeedisay dhallinyarada gedabuursi ee qulquljooga iyo qurbajooga waan dhegaysanay axmed abiibow laba qodob oo muhiimaanu kala dhex baxnay qodob aana kala dhex baxna waxaad noo sheegtay hargeysa in lagu dili gaadhay in gaadhigaaga lagu jirsiin gaadhay in dil lagugu hanjabay in lagugu haysto xorriyaddaada qodobkaa waanu kaa haynaa in abiibo qodobka labaadeen kaa haynaa waxa weyn in abiibow inaad muuse biixi diidan tahay ood neceb tahay laakiinse aad jeceshahay ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan ciro iyo maxamuud xaashi iyo xirsi xaaji xuseen inaad jeceshahay laakiinse inaad necebtahay maxamed kaahin iyo muuse biixi inaad neceb tahay ayaanu hadalkaagii ka faannay ma garanayno goortaad waalan tahay iyo goortaad fiyoodahay ma kala garanayna markaad doofaar iyo labadiisa dhigoodaad kala jeclaato ma garanayna goortaad dameer iyo labadiisa dhigood kala jeclaato ma garanayna niman ilmaadeer oo reesha xisaaqa goortaad qolana jeclaatay qolanaad necbaatay ma garanayna goortaad waddani noqoteed waddadin jeclaatay ma garan karno goortaad jeclaatay kaah iyo goortaad nacday kulmiye ma garanayno saddexduba waa saddex urur siyaasadeed oo reesha xisaaqay leihiin isaaq baale saddexdaba male gedabuursi orya in abiibo maahaynaad filin hindi noo samayso waan kaa diidna filin hindi annaga waxaan nahay dhallinyarta aaminsan qadiyadda audal state qadiyadda audal state way kuu baahan tahay in abiibo in dhallinyara oo codkara oo aqooyahana oo siyaasiya oo abqariya ayaa tahay maanta jiilkan iyo ummaddanna ka dhashay baatay
هذا الغاقي واحد قدرتي إن أدبور متغيسو أوديس عسيليسو أود هرقي سفردينيسو أردوغنكا وحاسما يدوغنكا إنتو ميلبان اسكا عسيري دا ميلبان فريسانو هرقي سيبور من فرديدا نو ولغو حيني يتابتي بحالغو حيني يتابتي ويان سواشي بحالغو حيني يتابتي إن أبيبو إن أبيبو غور مدن بيلا نقطة حيني يتاب شادا وين تفهمين حيني يتاب شادا لغو حيني يتابتي اللي قولي هبو هرقيس حيني هلقاقة ساريا اللي قولي هرقيس حيني هلقاقة سو ساريا ما هينات كل مية ديدي اوحا لغو ديدي هينات نقطة نيوح فهمي او قدي بورسيا يعلقوا ديدي أبقري سياسي ايناتاي وعلقوا ديدي هقاميها صوص على مستقبل كده بورسينا تال ديدي سيد اللو ديدي أديركا أحمد إسماعيل سمطر او روسيا سداد وتي او لغولي او روسيا سداد كاغو مشغين ايو من عبيبو حمد عبيب وين هذا الكيغا ديكي ستا برادر وين اتفانتا وجيدة النحر كيسو حال بوينتيو كليا لغاربا اينا عبيبو فوتكا وين عبيا هيليب كنوان اسكا ديدي ما هيليب كان عنايا او حلال فودكي يا مرقي لغا سمي هيليب كنوا حاران لغا ميلاي محمد عبيبو محمد عبيبو حا لغا ربا سيستم كهرجيسا ابسولوتلي اناد كبخدو كدا فك هير انات رش حساق وا انا سدا او غدقسها بدن اني وير ان ذا ويل اتكتا او كبخدا وخا لو يقانا سومالن اما وخا لو يقانا فلاغيستي دانا انا واقانو اما سبويلر اسكا غوبلده وقوي قسودياشا غوبلده وقوي اي عاصمتي لباد امده سومااليده مغالدي هرغيسا كو حبسدي الى ريركا فديه اي كو فديه مامولكا شيغانيا وا قسوديال شعبك ريش حساق دنبيله ماها دنبيله هو نيمانكا مامولكا هايستا او دن او غروب غروب او كومانانا او عيال سمايستي او دمر سمايستي او اوغو تلاغلا ان امده سومااليد كو داوعان امده سومااليد اني كو غوميان باي اوغو تلاغلين سبويلر اسكا قسودياش غوبلده وقوي ماغاب لاغا ربا احمد اسما نيكا لايراهدو ان ابيبو حدي اد ربتو تاغيردا دلنيرتي غدي بورسي وخا لاغا ربا محمد أبيبو هدي أتربط أن يرتقي البورس إني قادم قبرنيم يقول هدي أتربط إن يدك هذا شرف كن أولادن هدي أتربط إن ما ضاد شيء شرف كن أولادن هدي أتربط هبل هذا شيء شرف كن أولادن هدي أتربط أدقو إن شرف كن أولادن ما جعل جرو وارو أي تاريخ كاردو وإن هذا جامسة هل جنكا لنيرتا قد البورس أو أدو نقطة مذا حوينه أو أذكر دواغدا war declare war قبل كانت كسرت سومالان تدار رجع حساقو تيني هايستا تيادا ما هايسن ايناي ان كونديشن بلا شروط ويان ارض الخاصي ما ها ودا هادليو حقوق لغيري بورسيغان رادينيو شير باور بان رادينيو وحا نعسكا كوميريستا نعسكا كوميريستا دوقونكا كوميريستا ان غوميدكا كوميريستا لانغابكا كوميريستا دبك ولولك رق قبا كوميليستا ارنينكا ديدي اناد واخ ودا يلاتان اديرو